بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan rabaa dhowr qodob inaan uga hadlo shirkeyga jaraa'id kow degmada Dinsoor reer Dinsoor waxaan rabaa inaan ugu baaqo mar walbo gardarro wax wanaagsan ma ahan walaalay reer Dinsoor waxaan rabaa inaan u sheego hadiiba walaalahay dhibaatadii meesha ka dhacday maanta dambiilayaashii reer geeladle ay keeneen saldhig lagu soo xiray cadaalad sugiyaal ay yihiin wax allaale wixii dil bareer ah uu mudan yahay ciqaabtiisii ay mari doonaan waxaan ugu baaqayaa eesh walaalaha dhibka soo gaaray ee dabare inay nabaddu ay ka shaqayso dadku waa dad walaala ah waa sodii seedo waa dad muxuu ahaa weligood wada noolaa isla noolaan doonaan oo maantayto qofna qof walba wuxuu mudan yahay wuu og yahay dhacdadan meeshan ka dhacday baaris xoog leh baa lagu hayaa dhammaan waxaa baaris wado dowladda Soomaaliya hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed barnaamijkan ragga habsiga ku jiro ayagii baa caddeyn doono meeshii laga soo abaabulay ama laga keenay laakiin waxaan ognahay in arrintan xildhibaano federaalka ah ay ku lug leeyihiin ay rabaan dadkan deegaankan inay iska hor keenaan isbaabi'iyaan ayaga dantoodii iyo kursigoodii ay ku ilaashadaan inay rabaan baan ognahay waxaan rabaa marka inaan u sheego in la joojiyo warmatashiilka hadal xumada dhiga hadalka qofkii dambiile ah cid walba ha ka dhasho wuxuu mar walbo adduunyada ogoshahay dambiile walbo dembiga uu galo inuu xaqiisa ciqaabtiisa inuu helo waa wax dastuuri ah adduunyada oo dhan baa yaallo reer hebel waaye iyo anuu iga dhashay iyo walaalkay waaye iyo aabihiisa lacag leh iyo walaalkiisa dowladda ku jiray iyo ma arkin madaxweynaha dhalay iyo arrintaas ma jirto qof walba shacabkan Soomaaliyeed dad shacab baa meesha ku dhintay oo qori aanan qaadanin oo masaakiin ah oo aan dagaal ku jirin oo aan dagaal u soconin ayaa meeshan lagu dilay walaalaha waxgaradkoodii reer geeladle waa wada hadalnay dal iyo dibad way la soo xiriireen waxay diyaar u yihiin dadkii dhibkan geystay in cadaalad la marsiyo oo maxkamadda ay xukunto oo tiirka la geeyo oo aan looga ixsaan falin oo aysan noqonin wax muxuu ahaa si qarsoodi ah lagu heshiin karo inaysan ahayn in aan la isku cafin karin waa isla garanay wayna garteen khaladkoodina way qaateen kuwii intay dhibkan sameeyeen kadib haddana magaalada dhexdeedii muxuu ahaa magaalada duleedkeedii mar kale haddana isbaaro dhigtay ama muxuu ahaa dhufays qotay inay khalad ay ku jireen waa la ogaaday marka insha allahu tacaala waxaan rabaa arrintaas ayada in cadaaladda laga warsugo waa qodobka xigo waxaan rabaa inaan baaq u diro maamulka gobolka Baay walaalkay gudoomiyaha gobernatoraha gobolka Baay Cali Wardheere laguma dirin in hadda guri calaamadeysan inaad guryo aad calaamaysid oo aad tiraahdo wado ku yaala iyo waa jidgooya ku dhacday jidkii hore meelo waa mara jabay kii yaa baraawe kaga hay war deegaankan waqti hadeertaan guri la burburiyo lama joogo waxaa loo baahan yahay inaadan mawduuci lagu diray aadan ka dhex bixin laguma dirin wada furisteedii laguma dirin iska ilaali arrintaas ayadaa waan ambaaraynaynaa hal guri oo Dinsoor laga dumin kara ma jirto arrimaha meesha ka muuqdo oo dadweynaha ay leeyihiin haddii gurigaaga in la dhaafo aad rabtid $1,000 bixi $2,000 bixi arrintaas arrin koonfur galbeed ay raali ka tahay maaha arrin madaxweynaha koonfur galbeed og yahay maaha waa arrin khudba sire ah oo Cali Wardheere keli go'aansaday waan ka digaynaa wax Dinsoor maantayto la burburin karo hadday sandaqad tahay hadday miis tahay war magaalada xurmiya wadamiya u furan war ma shabaab baad ka ciirisay dalka
deegaanka waa la haystaa waa isla ognahay diinsoor diyaarad baad ku tagtay waddo miyaad mari kartaa jidkii yani muxuu ahaa misir intaad marto xawaal barbaar marto baydhabo ma tegi kartaa waa 120 kilomitir baa diyaarad $5,000 adiga kugu geysay see marka dalkii la burburiyo deegaankii wax dhici kara ma ahan waxaan ugu digayaa corruption baa meesha ka jiro $2,000 bixi nin allaale ninkii la yidhahdo gurigaagii meel walba ku yaallo oo dumi la yidhaahdo gurmud qaran anaka ah nala soo xariir madaxweynaha koonfur galbeed raali kama ahan mowduuc aan loo dirin buu galay cali wardheer gobernatoraha gobolka baay sidoo kale arrintaas waxaa hormuud u ah walaalkay cabdisalaan xaaji siidow ha joojiyaan leenahay jooji absalaan maxaa yeelay fiiri wadamada hadda horumaray baan joognaa haddii maantayto for example boolice baa operation loo diri shaqaa loo diri anoo baabuur wado khaad ku jiro ayay arkayaan anoo nal gaduudun dardar ayay arkayaan ilama hadlayan waqtiga siga shaqadii loo diray bay aadayaan waxaa loo diray maamulku diinsoor dhibaataa ka dhacday xasuuq baa ka dhacay shacab baa la laayay shacabkaas la laayay iyo shacabkii kaloo dhibaatadan geystay walaalaha dadkii ka dhashay dadkan in dhaxdooda nabad la dhigo ayaa laga wada hadlay ayaa loo diray in dadkan aysan dhibaato horle meeshaas ka dhalayn baa loo diray in dadkii dambiilayaasha la soo qabta loo diray yaa u diray meel guri ku yaali iyo meel dabakaayo ah iyo meel wadda ah iyo waxaan la yaabanahay nin dhanoo kaamira qabatay oo walaalkay ah oo shidaad ismaahilowle walaalkay ma waalnidii oolay bushaatidii buu soo celiyey oo hadda kor isku shubi jiray ma tii buu soo celiyey mase wuu caafimaad qaba marxaladda hadda la joogo maahan waqtigii sandaqad iyo lagu mashquuli jiray iyo waddaha la furi iyo guriga dhagaxa la burburi iyo calaamad ha lagu dhajiyo $2,000 bixi war waxaas wax dhaqana ma ahan waa arrin corruption ah corruptionna dowladda soomaaliya dhowrka qaranka soomaaliyeedna waa gaarsiinaynaa hareerayaha qaranka soomaaliyed waa gaarsiinaynaa koonfur galbeedna waa gaarsiinaynaa madaxda qaranka waa gaarsiinaynaa hala joojiyo fidnada laga wado diinsoor dhexdeeda hala joojiyo sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed iyo guddiga amniga waxay mamnuuceen maantayto in jaad la joojiyo diinsoorna waqtigan xaadirka qaylaad baa ka socota wasiiradii loo diray jaadkoodii iyo waxoodii oo shabaab soo maro ayaa diinsoor dhexdeedii la keenaa mudane madaxweyne koonfur galbeed cabdirasaaq maxamed laftigareed arrintaas waa xaaraam waxaan leeyahay hala joojiyo arrin xalaala maaha dadkaas haddii nabad iyo dadkaas in yani maxaa wax loo qabto loo diray يعني هجو جيان فدنده كلا أي وضان قولي دمس أرنتاس أيضا وأرن حرام أول وحلو دول قادن كرا معها ودوين مركي لفرو شديد كي فرما مركز الله نجاسي انت مركي حكتو عن ربعين أن ندو إلى يكون رؤية برنامج كان عن باء ودر مدعوينا كون فرق البيت يعطسي وذا مدعوينا تذكر داوعي ذا تنصور أحيانه أو وقت كان حاضر كان داوع ودي حلستا حنكا عطسنا diyaaradaha maalin wala meesha aado alla qalla ragaas bay nabad la keeno ama dawladda Soomaaliyeed baa qudir si loo badbaadiyo nafsada muwaadiniintaas shacabka ah oo dhaawacida ah guryahooda yaal diinsoor isbitaal ma lahan yani maanta isbitaal dad lagu daray ma lahan qof walba gurigiisu yaala halkaas ayaa waxa laga yaabaa inuu infection ku qaado xalad dul qaadan kara maahan wadana madaxweyne adiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan inta arrimahan ay qusayso dadkaas evacuation loo sameeyo una sheega cali wardheere mowduucii loo diray wuu ka dhaxbaxay wax loo dul qaadan kara maahan ha joojiyo reer diinsoorna qof guri laga dumin karo waxba yaatee ma jirto dadka dhiigooda ha qallo ummadda nabad ha noqoto jidadka ha furmaan dowladdu ama maamulka awoodiisii deegaanka ha ku faafto ha gaarto intaas waxaan ugu baxay diinsoor waxaan baa u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamayo meesha la yiraahdo ka handala meesha la yiraahdo ee mudug oo gacmaha shisheeye ku hoos jiro dantoodii ha gartaan deegaankaas qof walba wax tabanayo insha Allah taala dib baa loo xisaabtami doona kii gurigiis la haystay kii beertiis la haystay kii baraagtiis la haystay kii gurigiis la fiiqday dib baa jingid guriga loo saari doona deegaankaaga baa dib ugu soo laaban doonta cadaalad ayaa shaqeyn doonto filinkan waxa wato waa Puntland maamulka qaran dumiska ah Soomaaliya aab ku sifoobay oo ninka liiraado dani uu hormuud ku yahay
ayaa dhibaatadoo dhan dabka hadda hol ayo ayaga dabada ka wado hadduu ilaahay idmo waxaan leenahay shacabku waa inay ku baraarugaan arrintaas ayada ugu dambeyntii waxaan rabaa baaq inaan u diro bulshada Soomaaliyeed coronavirus cudurka la yiraahdo waa cudur halis ah waa cudur halis ah maanta kaliya waxaa ku dhimatay waddanka Mareykanka 2600 oo qof ah dhimatay Soomaali waa 80 milyan ma aha 90 milyan ma aha 100 milyan ma aha waa 9 milyan waa Soomaali inta tirada rasmiga la og yahay war 9 milyan oo birday intaas ka dhimatay waa dhibaato hooyoy ambuladaada karso gurigaaga joog aabo ambuladaada karso gurigaaga joog haddii wax emergency loo baahdo fadlan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa war guriyaan deganahay haddii adeeg loo baahdo for example wadamada caalamka ambulance ba shaqeyso cunto dadku geyso oo daaqadaha loogu dhiibo ummaddu habbaanaad guriga ku jirto suurtagal ma aha dowladda Soomaaliyeed beesha caalamka dhaqaale fara badan baa ku deeqay 720 milyan oo dollar waxaa ku deeqay maarkina muxuu ahaa midowga Yurub horey lacag baa akoonka Soomaaliya ku jirtay dhaqaale waa imaanaya dowladda walaalaha Turkiga ah dhaqaalo iyo mashiino casri ah ayay ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa wasaaradda maaliyadda qorshe inay samayso dadkoo dhan telefoon ay wada haystaan shirkadda Hormuud baa laga helaa family walba wixii ku filan waa la wada ogsoon yahay sitmaankiiba familkii $50 waa loo diri karaa waa la awoodaa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed dadka guryaha lagu celiyo laakiin waa inay nolol helaan waa inay shacabku nolol helaan guryahoodii shacabkuna waxaa loo baahan si asluubaysan oo nidaamsan inay u soo qayla dhaalsadaan oo ay dowladooda weydiistaan xaaladooda ay ka soo warbixiyaan baahidooda ay soo gudbiyaan daawo haday u baahan yihiin haday cunto u baahan yihiin in guryo